السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعا ونكسن دا وضيال كسو دوادا برنامج حقوقال تضبات كان تضبات كان وحام برنامج كان كجحد لدونا نظافة دا مجالة دا في دورك انتبا او اح عرين انو دا خصيصا وحا انو مرتئة برنامج حقوقال عاوة بريفيغا مجالة دا جبوتي مدنة مومن شيخ اديات بادو ما تسنتعي كغيب قادة شاد برنامج حقوقال تضبات كان waagaag barnaamijka oo si wada jir ah idin ku daadahaynayaan aniga iyo Faadmo Maxamuud waxaan kaga hadli doonaa caawo oo aan isku baraarujin doonaa nadaafada kaalinta ay ku leedahay horumarka iyo caafimaadka intaba iyo in dhamaanteen la inooga baahan yahay in aan ka qayb qaadano nadaafada magaalada haye Faadmo in qadar aad baa u mahadsantahay nadaafaduna in aad baa u mahadsantahay sida oo kale in gudoomiyaha caasimada Djibouti in muumin oo la yahay soo dhow in badan barnaamijka nadaafada nagala shaqeeyay hadii radio ay tahay iyo hadii ay television tahay ba in nadaafadana waxaan u soo qaadanay waxa ay tahay in inaan dhigtii dadkana ku celcelino oo aan xasuusino oo wacyigelinta uu qayb ka ahaado wax qabadka muuqda hay'adda dalka nadaafada oo qaabilsan ay sameeyseen aan dadka xasuusino kulli nadaafaduna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha dadka wadaniga qofka wadaniga ah lagu yaqaano marka waan barnaamij aan isleenahay su'aalan aad ka weydiisiin aad baad u mahadsantahay waxaan jeclahay bal barnaamijkaasi inaan muuqaalo hore aan idin soo diyaarnay aan idin daawadsino gudoon waan hay'adda dalka u qaabilsan nadaafadda OVD loo yaqaano ayaa waxa ay tahay hay'ad habeen iyo dharaarba hawlgasha oo shaqeysa waagaag daawadayaal cilad farsamo awgeed waxaan ka cudur daaranaynaa in barnaamijkaasi noo suurtagal waayo balse waxaan ku soo noqonaynaa bal barnaamijka iyo RS weydaarsigii la xidhiidhay xagga nadaafadda iyo ka qayb qaadashadeeda waxaan jeclahay bal murtida iyo barnaamijka in aan idinka gogol dhaco oo ah barnaamij aan ugu talagalay in aan bulshada aan ku baraarujino kaalinta ay nadaafadu ku leedahay horumarka iyo fayadhowrka intaba waxa mudan in run ahaantii barnaamijku uu yahay mid wacyigelineed oo aan ugu talagalay bulshada in ay u suurogashay in dhammaan bulshadu ay si wada jir ahma wadareed ay uga qayb qaataan nadaafadda magaalada dadaal fara badan oo la sameeyey kolley waa uu jiraa hase yeeshee waxaa mudan in la joogteeyo oo dadaalkaasi kor loo qaado barnaamijkaasi oo muuqaalo hore aan ka soo diyaarnay dadaalka OVD haweenka ay ugu jiraan nadaafadda magaalada baan jeclahay inaan idin daarno gudoon waxaan isku soo noqon doonaa barnaamijkeena xuquuqaale goordhow nadaafadda OVD loo yaqaano ayaa waxa ay tahay hay'ad habeen iyo dharaarba hawlgasha oo shaqeysa haddana waxaa la is oran karaa waxba maqane waa maxay waxa maqane su'aashaasi waa ta ay tahay inaan barnaamijka dhexdiisa ku ogaano waa habeen sida aad arkaysaan badaawadayaal hooyooyinkan iyo haweenkani waa heegan shaqadani waxay u bilaabantay lixdii aroornimo waxaana lagu ballansan yahay inay dhammaato caawa wasaqda dhexe marka uu habeenku dhammaado qolo kale ayaa bedeli doonta baabuuradii haddii ay ku ahaato iyo kuwo kale oo subaxdii shaqeeya haddii ay noqoto caasimada Djibouti ayaan soo dhex marray meelo fara badan miliyo kala duwanna waa aan ku beegnay kaamerada iyo makarafoonka annaga oo sidana ayaan u kuurgalay sida ay u shaqeeyaan haweenkani waxa ay ku qalabaysan yihiin oo ay sitaan dirays badbaadadooda qayb ka ah maadaama ay ka dhex shaqeynayaan dikadaha ama dariiqyada uu gaadiidku marayo waxaan aad ula tacajabay intii aan caasimada dhex socday ee haweenkaasi isheedu ay ku dhacaysay hooyooyinka ah sida daacaddu ay ku jirto wadaninimadu ay ku jirto ee ay hawshooda u gudanayeen waxaase aan aad meelaha qaar uga naxayay intii ay hawshaasi haweenku socdeen ayaa qof baabuur la socda may qof lugta ku socda waxa uu ku tuurayay halkii ay soo dhaafeen qashin haba yaraado ama haba banaade meelaha hawshu sida aadka ay uga socoto waxaa ka mid ah suuqa weyn ee Blas Maxamuud Xarbi Faarax waxaa halkaasi ku yaala tukaano fara badan waxaana ka baxa gaadiid waxaana laga adeegtaa waxyaabo kala duwan sidaasi daraaddeed hawsha iyo shaqada ayaa aad ugu fara badan
hay'adda dalka u qaabilsa nadaafadda ee OVD ayaa la oran karaa maanta waxa ay sugtay nadaafadda caasimadda Jabuuti, haddana waxaa la arkayaa iyada oo meelo badan ay gidaafadu ka dhammaan laadahay. Gaadiidka loogu talagalay inay qaadaan gidaafada ayaa ah mid qalabaysan oo xaafadda dhammaanteed ay u diyaar noqonayso inuu ama sameynaya inshaar loogu tusayo inuu baabuurkii qaadaya qashinku joogo. Haddaba hay'addu waxay tahay mid habeen iyo dhalaal shaqaysa. Sida aan arkayno, waxa ay ku qalabaysan tahay qalab casriya iyo gaadiid ku filan. Shaqaaluhu habeen iyo dharaar waa heegan, qalabkuna waxa uu yaalaa meel kasta. Baabuuradu waxa ay dhex marayaan suuqyada iyo xaafadaha kala duwan. Haddana waxaa laisleeyahay weli waxa ay tahay su-aashaasi mid taagan. daawadayaal, muuqaaladaasina waxa ay qayb ka yihiin barnaamijka xogogaal ee toddobaadkan aanu ku talagalnay ee ku saabsan nadaafadda iyo ka qayb qaadashada dadweynaha ama bulshada rayidka. Waxa barnaamijka inoogu martay aadan dib idin xusuusiyo prefega magaalada Jabuuti ama prefega Jabuutiville ee Muumin Sheekh, aad buu mahadsan yahay mar labaad in uu qayb naga siiyo waqtigiisa adag ee isla koolkaasi inuu ka qayb qaadanaya caawa barnaamijka. Bal ugu horeyn, muuqaaladii barnaamijka xogogaal kusoo diyaaray, aragtida kaaga baxday baan jeclahay inaad nooga dhacdo. bismi illaahi raxmaani raxiim. horta way fiican tahay inaad idaacaddu ay sidaan dadaalka loogu jiro bilicda magaalada ay idaacadduna ka qayb qaadato, ay barnaamij caynkana programaysay. warta taawad ku mahadsan tihiin. sidaad arkaysay nadeed wasaaraddan OVD bariga ku shaqa leh dee horta efor dadaal weyn bay muujisay si ay caasimadu nadiif u noqon lahayd. haddana wax caqabado yar baa jirta. caqabadahana waxaan doonayaa inaan nila dhex marno ood inagu nala qabatiin dad media gitiin oo nala qabatiin saanu sixi karno. waana intii aad soo samaysaan si fiican baad soo samaysaa, ku mahadsantiin. waxaa ka yahay Fadma, waxaa run ahaantii la isweydiin karaa oo kale in xagga nadaafadda haddii laga hadlayo, dad baa jira nadaafadda iyo habdhaqankan suuban dadku kama wada sinna, ee way dhici kartaa in qaar ay garab maraan. bal khibradaha aad kala kulanteen iyo sida aad wax u daweysaan bal nooga waran. haddaan mid mitale soo qaadano, iminka baabuurkii aad arkaysay lagu shubay, baabuurka oo sii socda, intii baabuurka qofku sugiray caqabadahana haystaan kamid waxaan kamid a baabuurkii oo iminka dhaqaaqay halkii la yar daba ordi lahayd, halkii uu ka dhaqaaqay iska dhigaysa iska tagay. waan gartay. marka waxaa qasaba inuu baabuurkii halkaa joogsado qof dib u soo diro, kuwa halkaa lagu reebay dib u soo urur yidho. haddii uu dadkeenu marka hadda baabuurkaasi wuxuu leeyahay hoon gaar uu leeyahay. waan gartay. meel fog baa laga maqlayaa. war baabuurkii gidaafada yimiday inay mudurba baldigeygaanbalaysa bacdeeda lasii dariiqa lasii taagnaato sugaysa waxa qabqabqabqabta laisdabahay. sax, waan gartay. marka caqabadaha ugu waaweyn bay ka mid tahay in dadku u digtoonaadaan inuu waxaan dee oo in permanent si joogta si joogta loo eryado inuu ahayn. ta kale waxaa kaloo kamid a caqabada naga haysta baabuurku markuu soo mari doono dadka oo dhan zaaniguma ridayaan. eg ambulance waxay iska dhigaysaa ninka igu rido odhanaysaa amba way iska ag dhigaysaa amba way daawanaysaaba. waan gartay. marka caqabadaha ugu daran taasaa kamida kuxamida kuwan xerooyinka markaad soo qaadatid xerooyinka maa eg xeradii oo faaruqaad arkaysaa gidaafadiina hareeraya ka buuxda. waan gartay. qof kastiiba halkuu isyar dibi lahaa uu ku dhex shubi lahaa xerada ayuu iska garab dhigaya. barska saaba uga fudud kii arkayey kaga sii daraneed anigu fareemo ka naxo qofkii arkayey ma orday waryaa gidaafada ku shub xerada ku dhex shub uu iska dhaafaya. bacdi waa laka hoos dhigaya war iska tagaya. kol haddii mid la hoos dhigana hadeeta waa tusbax furtay weyaan mid kastaba mid kasta hoos dhig hoosteeda buuxsanaysa xeradeena waa faaruq. sax. baabuurkii markuu yimaado maxeera faaruqu qaad waxa xeerada ku jiraan buu qaadaa. sistemka loogu talagalay de maahan xeerada waa inuu
لما لما لو قمت لك اللي رأي إن لقوا سكروا وانقرت أي حرة ضد كل شو ما بالو قطر كلا بركة و رمجر والله الحي إن كل والسويدين كريا سؤال شاء إن مين هبونين إن ضد كات قاب أما شارجة سارتان تاسن بل حضو أركتا كاركت مسؤول عن أرتمان سكو إن إن ضد كتقصير قارهان واحد سكو إن يكون بيها يعني سكو إن مر إن تقصير واحد يبقى تكاقب سنوي لين ميسي حداد إسرائيل أم بقنا يرو حافظ بيداد السن التقصير في تلاهي وانكرت ما لي تعود حافظ دوت كشقي تكلم ودك كينو ويريا وحن لقش شقي كرون ده ضد كده بلش ده الله شقي بريفكتور هالنقطة أم بوليسي أوفيدي هالنقطة أنا الخاتي أنا كده تجنة وحويل وانترفونسيون لرا جبوت وصدق خفص قرن سوانا تي إمي كدي كده بيا هودا سما دريخة كده فدر دكتي شيخ ونغني يقف كاس كل كاس تام مسكين بات صاحب دكورن أما مسكين بات تخسرت وانغرت مركا ديت كين فريمو وكمبورتمون إني عبدقن كاي عبدقن كاساس يا مالموك الفرع عبدقن إن لبدلو ونيك نظافة وحد مي nin ovedeega amba prefecture ku wuxu dhimaaya ma ahayn waa nin ummada oo dhan wuxu dhimaaya waa nin bulshada dhibaya waa nin horumarka dhibaya in sida dadku arkaan iyo jecelan lahayn fremo waan gartay een markan ka hadal la gidaafada iyo wax gelinta een amadan dadkeenu gidaafada in badan bay abuuraan baa la oran kara gidaafada waa la yareyn kara een shaqaalaha heeganka iyo qalabka een baabuurada iyo een le een xirooyinka iyo gaadiidkan caasimada dhex socda run ahaan marka loo fiirsado aad bay u badan yihiin haddana gidaafadu way dhamaan laadahay marka ma isku daydeen oo ma laga fikiray hab gidaafadaha gidaafada loo yareyn karo ee tusaale ahaan caasimada dalka Itoobiya di sababo mar aan tagay waxaan ku arkay guryaha oo dadku axad ilaa axad kale ay gidaafadooda yareysanayeen kala nidaamsanayeen engajinayeen gidaafadana qoronka ka ilaalinayeen inay biyo dhex socotana ka ilaalinayeen marka qofku isaga aqalkiisii iska soo nidaaminaya een aqalkiisii bay ka soo bilaabmaysaa nadaafadii iyo gidaafadii la isku habeeyay arrimahaasi wacyigelin ma isku daydeen inaad bulshada u sameysaan kaas waa habdhaqa habdhaqa sabab tani ka sheegay weeye waxa weyn anagu adigu meel dheer baa soo hadlay la tagtay anagu waxaan ka taaganay qaatiyan u xeed dadkii wax dheer quraacii laga qaado qadadii laga qaado cashadii laga qaado way tahay waa waayo toddobaad gaar ah way tahay waa maalintii oo dhan meel ku yar haysta ilaa tu gaadhigu soo maray yaa kari laayahay yaa kari laana marka waa dadku inay fahmaan inay fadlan in quraacii iyo qadadii iyo cashadii la qaadi karin ilaan baabuurku mar wax ma noqon karayo way tahay saas buu doonayaa maintenance buu doonayaa walaal magacay geedi jafar baa la yidhaahdaa inkasta ka soo hadlayaa horta wax aad baan idinku mahadnaqayaa qaaday bahda ftdda aad baad maasantaan aqoonu leeyahay uu fdddaba ha marka waxaan ku oran lahaa inankan moomin ha dhibaatooyinka waa wax badan oo reji guti haystaa laakiin sadexayaan oran lahaa waxiixay islaamaan qoladan wakibu ha sensibilisation programme yaroo sensibilisation ay maadaa waan gartay ku soo in maad aragtay iminku waa bahda xadeecadu waan gartay iyo meelo yaroo kale weyn dhigeen waa afriya saxaabada inay dhigeen meelahaas ha waxay fiicnaan lahayd inay kusoo yaro biiriyaan meelo iyo gudaafa lagu baktiyo dareeeda iyo laamiyada ay dhigaan iyo meel yaro gudaafada gudaafada yara sumuwa karasada baiyo waan gartay iyo waxyaalaha saas ma arag inay laamiyadana dhigeen way fiicnaan lahayd saasaan ku jiri lahaa waagag eeg waxaa la isweydiin karaa bal waddanka aad joogtid iyo bal jabuuti markaad isku barbar dhigto maxaad khibrad nala wadaagi karaysa kolley waxaan ka hadlaynaa sideen u bedeli karaynaa habdhaqanka dadka siday nadaafadda uga shaqeeyaan
والله لا وحويتي وحال وفرق وحي ها كنتي ما نمشي ويتا لما فاهم صار طب كان انت تقول ما ها وحكى لما وانقرت مفاهم صحيح صح قلب يواحد سمع جيبوتي وبيتين ودلالشا ها دولو كنو ولد دلالشا لكي سوحا كيرا مغانين كيرا شعر كنا كدري الحيين واكا موانا يبوم اللي ما نعرف كتب كي واحد عارك شاب بالدفع صحيح يبدا في حاسي بيجايا وانقرتي مفهوم شو ما كان في النعم فاسا وجد أنت يا رجل سايت يوحى فشيء عنك ها أنت شعب كان دم بالله أنت شعب كان دم الله هاي وبدي نروح ودر لها حرب وين وين بيجل لكن سوى حرب يا رب حبنا لها لأن هي أنا أيكو يا رب دارشان ما لك ميلا يروح دافع ده يروح سوى دافع سوى شيء أنا كتوس جار ها فاسا يروح حيرها وان قرتي طلبة بعد بيونك سنت هاي بعد بدو ما سنت هاي ولا الام حد كداري بس تمام رول هذه تمام وكنت اسال عليك انا اكثر من شيء اد بعد ما سنتها ولا اد بنك اغمد علينا وقتك خالق اي قيب قاصده برنامجك احوال هي هذا الكاديقه ودي يو ارغتده داودهاسي انجليزي كان لا سو حدلي كل ميله فربدن او مغالده وا لا دغاي قلب كا وكورميه لكن بلس لا بلس لا كاردو كلوي يلي سو حد هون هدا شيغنو كم فيلو وحين فريق كنت رجيراني وحين بيريان فانكرت لكن هو ويس كجيران بريفكتور كي غورتي سو جيران لكن و بيتاتر والله والله هوشاس وكو في لو بيري ما وين كو جيران دلد ويت ان بيان لون كرين من مدن قدوميه وا لغا مارما جناحو كل هدي ان شقالها انت لاق وقرن ياهي وراول غلاي او قلبك انت لاق او جيرو وعي غلنتي يا جناحي ان لا اسغرب ودو شي ان او غون غادنا نظافه ان ترترنا بيان لغا مارما جوابتاسي سؤالشاسي وحن قادننا سؤال داوده اما اراو نو سوجيده او لي تلما من سودان كسالي الو السلام عليكم السلام عليكم وسودو ورال مغاغا iyo magaalada ka soo leeyso wa maxamed weeyaan waxa salaamaya khabar adigoo khabara iyo saadmo adoo ma sante maxamed ay halkeed ka soo leeyso iyo prefect gurfudan walaalaya adoo ma sante walaal wa noo salaam la gibi inaba haye wa arweyaan nadaafadaan oo waxa durweyn mooji waan gartay wadilaan weeyaan waan gartay nadaafadu waa waxyaabaha hadii la doonay wax caafimaad qaba waa nadaafad waan gartay waxa weeyaan dawladdu oo ka yaab xamo qaban karto shicibka waxa la qabtaa waan gartay dawladdu ma qusaysaa nadaafada qof kasta oo bilaabana shakhsi kasta qusaysaa waan gartay dawladdu ma lahayn maamulkii ma leedahay shicibku waxa la yimid iska ururinta ayaa ka timiday waan gartay marka saw arko filinkan daawada waxa ay ku tusaysaa meesha inay maamulka waxa la maamulka marka maamulku nashii malahi wuxuu yahay way ka xoolo balan tahay xoolo balan ma ku baxa waan gartay laakiin duu malahaas si hagaago oo shicibkiidu isfahmaan dadka wada shaqeynaya oo ay wada fahmaan ha hawsh dhaqaalaha ku baxayna way yaraanaysaa waan gartay marka taas waa taa wax oran lahaa balanta hal la sameeyo wacyi gelin balan ha oo markaas laga la hadlayo ha waa in barnaamij dhulka la uska gal lagu daadin hadal la wada xilo oo loo sameeyo geedo iyo maxaa qolaa wax qurux badan la dhigo si loo xilo bal loo bilaabo dhulka wax la sameeyo dhan waan gartay waa in la sameeyo meelo badan oo qashinka lagu tuuri karo oo fudaydin kara qofka bilaabanka sabab dariiqa ka soo yimid dariiq wax ku tuuri lahaa waa ka gooray soo sheegay waxaan leeyahay sidaarka meelaha qashinka baakadaha waxyaabo qaar kooda la sameyn karo ee darbuutada lagu xiraa station weer baa lagu xiraa waxyaabo badan waa in la sameeyo gaari yar oo duulo waxa halka la dhigana shaqaale aad u toole oo dadku waa in saal isku dhigo duulo in ka bukan arkay sidoo waa nidaam socda wax weyn qofba qof ma ogolaan ku waxba ka tuuray waan gartay duulo buur buur ma haysa shirkad kale isla inuu qashinka iska ilaalinayo bas ka dib qashinka la iska ilaalinayo waa wuxuu soo biiray waa aragtisa aan maxamed oo aad baad u mahadsan tahay waxa la tiri kale xoolaha aan arkay xoolo badan oo magaalada dhex socda xooluhu la qashinka u daalin kara oo u baalin kara ha marka waxa weeyaan xooluhu iyo maxaa kale qashinku waa wax isku wada xiran weeyaan hadii xoolaha la hagaajiyo oo magaalada caasimad laga dhigo meel xoolo joogin ayga iyo xoolaha iyo gabi laga wada fogaado dadbiriga magaalada soo baxaysa xooluhu waa magaalada dibadeeda iska nool sida baadiyaha ku noolayaan waa hagaag aragtidaada aad bay wanaagsan tahay aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa maxamed ka qayb qaadashada barnaamijka ha soo daa maxamed waxa weeyaan khabar oo gidaafadu waa lacag weeyaan baan mashi gidaafadu waa lacag gidaafadu waa ina
كتوك قولي لو صار ولا يجيتا ها وكذا ولا يجيلا ناسد ولا يجيلا ها رد ولا جل ولا يسلا والله لحد جل يا جدب انت لو هرسين لك لا ولا قرد واحد واحد لسه ما يشلاو وان قرتي كنت على قد لا والله كنت عم بقول لك قرنا وقلا قاطو بابورك بسوس كان لما لو ولا يشلاو كذا على قد لا وان قرتي هاي marka untadi la xareysay oo dhamaadba gooriba loo uriya sidoo washada loo soo saara waa urnaanta laga faa'iideysanayaa wadada gooriba loo dhiga marka dadka bilaabay ku inay fahmaan ay daalan qashinku waa lacag hal kale waxa la sikaaj wada la sikaaj la loo sameeyo ha aad aad baad u maasantahay maxamed aad baad u maasantahay walaal waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaligaadna siisay ka qayb qaadashada barnaamijka faadumo su'aashaydii iyo waxaan israacinaynaa bal aragtida ee daawadayaasha kulley dadka inta dibadda nagala soo hadlaysa way dareensan yihiin muhiimadda ay leedahay in nadaafadda laga shaqeeyo markay arkaan magaalo laisganaaxayo haddee nadaafadda dowr weyday haye horta dhulka ay joogaan dhismaba ganaaxaan u malay dadkaas ka gartaba dadkaaba tuurinba dadka nin walba gidaafadiis meeshii loogu talagalo la doonanaya in dariiq gidaafadiga nin waalanba loo arkaaba ganaax iyagu way dhaafeen ganaax halkan anagu ma ka soconno way dhaafeen nadaafadiiba dhaqankoogii noqota dhaqankoogay noqota anaguna intaan doonayna waa inay iminka haddaan example ni soo qada avenibr avenue iftin halkan iyo baxadlaama habeenka dadka fiirsatay dumarku saddex goor bay fiiqaan kol sideeday fiiqaan kol sagaalkay fiiqaan kolna tobankay fiiqaan dukaan kastiba saacadu doonuu xidha barbaa tobankii barka xidhadee markuu xidho intii uu soo haro gudihii uu soo nadiifiyo si fiican ayuu dibadda kusoo wada daadsha meeshii xalay tobankii nadiif ahayd ee la maray waxaad arkaysaa waa berigii markaad soo kacdi xooggii daafid meedh markaan u fiirsanayna waa difference kareg nin walba markuu dusir xir saaro wargidaafadeer uu duugay maadaama dariiqii hortiisa la nadiifiyey uu bac yar ku rido ku yar xidho uu meel yar dhiganba gudihiisa dhigto waxba uma dhinteen laakiin waxa weyn waa comportement bizarro dibadda ay ka tur gidaafada hadeeg waa dhar wuxuu iibinayo gidaafadiis waa bac wax uraya maa wax wasaq wax qoynaya maa wa sax problem de sax aad baa maasantahay waxaan qaadanaynaa telefoon lay baaqiyo jarmalka cafwan waxaan qaadan doonaa telefoon baa dibadda laga halo asalaamu calaykum halo calaykum asalaam walaal dhammaantiin waan isalaamina waan kaa qaadnay walaal magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa walaal waxaa la yidhaha tiraad iyo cayna haye halkeed ka soo hadlaysaa dalka jarmalka ka soo hadlaya haye soo dhowey walaal maxaad barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa walaal waxaan kaga qayb qaadanaya ha suuq daqsiile markay dukaanadu iska soo fiiqaan bacaha iyo qushaashka dibadday dhigaan waan gartay marka waxa weeye inaad her inaad laga qabto oo la taqsiiro dukaanka haye oo yidhaahdo sidan aad ku soo maaha sharci waan gartay oo sharciga inaad her lala jirsido waan gartay marka dalkeenii u geysanaya waxaas laakiin waxaa ka fiican dee in dadka waad aragta ma dhaqankooga la bedelo iyagu nadaafadda ay jeclaadaan intaana la taqsiirin waa run waa inaad loo sheega laakiin hadday qaadan waayaan inaad er ha waxa weeye inaad layska qabto dee waxay dhulka xumaynaya waan gartay taladaasaad kusoo gabagabaysa taladaa baan soo jeedinayaa ha allah ina garab galo ha dalkuna uu fiican yahay siday dowladdu u shaqaynayso ay fiican tahay ha amiin aad baad u mahadsantahay walaal waan kaaga mahadcelinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka faadumo aba hadalku markuu isku soo noqnoqdo muminow waxa ay u egtahay sheekadu inaana laga maarmaynin isla markaana lagu qasban yahay in ganaaxu meesha uu yimaado intaad wacyigelinta barbar wadaan oo wacyigelin xoogan la sameeyo raadiyaha iyo telefishinka iyo meelaha kale ee layskugu yimaado hab si fan loo adeegsado qaabab kala duwana wacyigelinta ku wanaagsan inta loo adeegsado in ganaaxuna uu noqdo mid joogta ah oo arintaasi aada guntiga dheesha iskaga dhigtaan sidee kula tahay may runtaada oo qasab bay noqonaysaa ganaaxuna meesha yimaado laakiin horta waxaan ka horreysiinay oon doorbidnay inaan mediaga isticmaalno oon dadka u war wacdigelino dadka si fiican u garaadhicino in ay deed wax nagala qabtaan
نظافه المجله هدي اي مجله قبويان او دي سدا ان كوسي سوتو قصب بين قنتينا هديتو لغ مرمى لقاتو كي هويو لكن دي لغ مرمى بي كوسوتا لكن ورته وحن سبينا ووعد جلينا ورته صح جوسكا مي بل الى لو بلود وعد جليتا با كجرينا وخي كدنبايس هديتو هدو بدلي وايو كومبورتمون كو امبولس وسن دقن حمد اي جوكسن وين تي قصب بين قنيسا بس كولي بدي وحا كلو انو نوغو بيرا دافدن الطريقه اللي دغاي ميد كلا جيرو دي دافد وخ كداي او باد ديشا تي باب كو سخدو طريق با دغت ميد كلا انو سي كلا باهينيا ايماجين دي سلانت غبدي دوغي غبدي دوغينا او سوريان صح ها دباتك قبسبات غولها اوغو واوين اد كسميسن حق نظافه وحا لغا تلمامي كرايا ان ماش الليدا ان بلاس رامبو سيربدي هوري مغرانشا الكاهي بل نظافه سي كل مركي هوري ددك مري جيري سانكبا لغا قبسن جيري امك لكن ماشا سوي بد قبطا ها مرشيغي هوري ماشي مرشيغي هوري ها ماشا ني هو اورتو ماشا سي و ددل بدن بدكريس ددل بدن باغليني بارسك ماشي كوتال يا بدن مغال برتني مغالدا ankarta waxaan lagu fulxmatay in magaalada bartamayegi bal qaar kood sanka la isqabto marka la maray meesha maarin ban anigii fariiq isku tagnay nadiif ban ka dignay wad bangalino nadiifnay kadibna gardiyana dignay ankarta gardiyana jileysi tan dignay keeku ka cidraayega ku qeeliya ki fadhiisatay dirayega ku qeeli in ka dhibaatada naaysata wax weyn aagid gar aan nimanka baa ruubliyada wada haa aagada intee ka dadka buuxiyeen bigi darkana ugu tuuran taana nin baan u qabanay aagada ururiyo balay faan kartaa ee meesha dadal bangirinay bal waxaan isku eegayna in dhul kale dhul suuqii kara jiro oo guudko oo lagu kaadkaato dhukaana waxaan u sameeynaa ekip meedaba oo intoon daweyn ugu darno biyo oo arfiga ka beeyo sida yunis tu sahurtiisa meeshan avenue janale iyo leesi goolis halkeys ka jira marka waxaan sameeynaa ekip kale oo iyaguna kaalada meedha sawir waan adu waan dadaalaynaa laakiin waxaan u baahanahay shacabku ka qabto marka qofku ka tashay ama dariiqa ku ka tashay qofka dib wal arkayaa meelan waan ilaa ma jooga ma tiin qofkaasi soo qabto askari goor uu dib u dhigay dariiq uu ku gashay dha marka qofkaasi laa ku kala kala miskiinka iska daa waa dhaqanka dabacada marka soo qabannaba marka anigu kii soo qabanno mid baan noo iska daa miskiinka haraa laga joogsanayo aan gartay marmar marka uu fiirsi tiray dibu oo ee wada jeetiyana waa noo laakiin di jeetinimadu qalbiga ku dishaa tii doqonimo keenay saadad kii dariiq ku gashay mid doon waqti yar dhexan waxna qisadii baan iga sheekeen ha iida magaalada ku badata iida waa subayna demik ha radiyoga ka sheegnay jurnal kale qoray ee kuma subayna hebe dhawii ekip ka iida subaynay ragbalay waxay ku leeyeen iska daa masakiinta maxay subaynaysi warway ku batay magaalada oo ay wax weyn wuxuu dhalaa lix uu dhalaa sanadkii laba goor noo dhalaa imagine habadi dhexbe dhalaysa sanadkii laba goor bay dhalaysa habadi duus 12 bay dhalaysa 12 bay dhalaysa haddaad sumaysay tiraahay inuu rag baa kulan maxaad sumaynaysay waase comportement un peu difficile de jouer aussi sah waaga kay fadal aan kulli nadaafadu waa lagama marmaan oo wax la oran kara shalay iyo maanta wax weyn baa u dhaxeeya caasimada nadaafadeeda aan kadib markii aan la hawl geliyay shaqaale aad u tarab badan oo xaq haweenka oo aan hay'adda nadaafada dalka u qaabilsan ee OVD ka hawlgala markii aan la helay qalabkan aan cusub oo casriga ah markii la sameeyay xarunta diida oo duuda oo madaxweynuhu u furay oo gudaafada lagu kala shaandheeyo oo lagu kala sifeeyo oo la fahmay inay gudaafadu faa'iidooyin badan ay leedahay aan inkastoo guulo la taaban karo la gaaray haddana kaliya imika waxa maqan u bal oran kara aan waa ganaax iyo wacyigelin labada hadii la isla helana waxa in la raaci doonta inta hadhay nadaafada inta hadhay ba raaci doonta marka aan ninkan isagu dariiqa joogsinaya aan isaga si loo ganaaxi doona ee marka ay kaadi qabato ma wuxuu baahan yahay in kinif laga sameeyo aan sida aan way jiraan kinifyo aan bibligo dariiqada way jiraan faadum oo kinifyo bibligo way jiraan waa labada faran dadkan horta dadkan dariiqa ku kaaj badidoodu
waa dadkana dhex socday waxaan anagu nidhahnaa afka qalaad population floton. Marka toilet public 20 francs waa 20 franc, labaatan ka faran isaga waa ku qaali baan u maleeyaa, amba deed laba ubay noqon aba mid aba waa ku qaali amba waxba kama geli damxul 20 franc u bixinaya labadaa mido wey. Kaan wuxuu u baahan yahay dee waa gacanada kale ku qabto shicibku naga qabto u baahan yahay kii arkaya inuu dhaafin hadduu soo qabto war dariiqu ku gaajira booliiska u dhiibo kii maanta booliisku dariiqu ku gaajiray lagu xidhay berri wuxuu odhanaya war haddaa ku gaadiitana bili lagu xidh. Sax marka waa taas waa hagaag aad baan umasan telefoon baan qaadanayna. Allo asalaamu calaykum. Alaykum asalaam waraxmatullaahi. walaal aad baad umahadsan tahay soo dhawow kusoo dhawow barnaamijka. Haye magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Magacaygu maxamed baan ka soo hadlayaa. Haye soo dhawow maxamed. Waxaan jeclahay inaan idinka qayb galo barnaamijka. Serviskan shaqo aad u badan uu qabtay. Ha. Wax badan oo la taaban karo ayaa jira oo idinka maanta aan oran karno wuu isbedelay, wax badan baa isbedelay. Waan gartay. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo dhinacyaasha haray. Waxaan u malaynayaa sidaa isleahay. Ha. Waxaa haray annaga iyo iminka. Waan gartay. Midiyaga iyo waxaan isleahay shicibka yahay. Waan gartay. Markaad midiyaga lahay aad garanaysaa barnaamijkii adeecada kale sii jiray. Ha. Ifo yatra magaalada. Waan gartay si fiican. Wax badan buu dadka ka tarayay. Wacyigelin xoogay u lahaa. Ha. ka waxaan jeclahay in sidaas oo kale inu degnagu aad ka qayb gashiin adeecadu ka qayb gasho dadka la dareensiiyo qof weyn iyo qof yarba inuu yahay dhulku iyo waxaan ka ilaha nadaafadda inay ku jirto caafimaadkeena iyo bilicdeed. Maxamedow, su-aal baan jeclay inaan ku weydiiyo, ma naga wadaagi kartaa bal sheeko kugu dhacday oo aad qof ku tilmaamtay nadaafad ama kugu dada ama kugu yeele? Way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa. Haye. Waxaa jirta iyunka guudka oo kale buu kala qaybaa dalabyaasha rag baa seexda. Ha. Siduu sheegay iyunka brasiilku aadan isaga ayuu ku kareeyay, laakiin iminka ahaan anigu sucdin waxaa la qaybtaa dariiqu ku kaashaya amaa fudaya baalka kishan weyd waxaan arkay. Sax. Marka kaarfuurkan waxaa la dhahaa bangeelaha. Ha. Waxaad arkaysaa laba qof, saddex qof oo intaashiyan uu leeyahay fadhida oo ku xaaray dabarka. Waan gartay. Dadku way daawanayaan. Sax. Wadanka ma garanay dadka waxay leeyihiin ma garanay qofkani inuu wadanka bilicdiisa samaynayo inuu wax samaynayo in lama waa la ka dhaafaya. Sax. Haddaad lahadis waxaa lagu leeyahay waa iska daamiskan hadaa qalbalaysa salaam booleysa waxa lagu oran adaa baana lagu raaxay. Sax. Waxaan la isolan karaa wadiyan wadaniyadii baaba naga dhimatay. Ha, waxaan la karaa anagu waxa haddani maaha garmiiskan maaha. Ha. Waxaan la karaa waa shicibka oo inay ka qayb galaan nadaafada, inba qofka gaadi jiri nadaafada maxaa waxaan jiraa gaafada inaga baa keenay. Ha. Haddaan qofka taad u xajiyo ama uu ku talo inuu nadiifiyo aqalkiisa haatu dareeka haatu aad u xajiyo waxaasido adaan dee ku shiito. Ha. Amba meel aan dhigo qorax badan oo aan isfinaado halka maadaan meelkaas aan ku tuugo. Ha. Waxaan isleahay waxaan serviiskana waano iyaka oo aan garab gali karnaa. Ha. Wadankeena traditional isganaa ma isleahay. sax aad aad buu u wanaagsan yahay maxamedow, ra'yigaaga iyo taladaas barnaamij kaga qayb galaysid aad baad u mahadsan tahay maxamed, oon kaaga mahadcelinayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxamed. Sax. Halkan uu ka dhawaajiyey waxaa sheegay buu halkii buu maray. Francisco xidhaa la baal iyo doole codi public, haddii aan Francisco sheega la baal iyo doole codi public. Sax, arrinta waxay u tangaadhaa shacabka shacabku inuu qaybtiisi wariga qayb xoog la geliyey. Anagu dadaal baan la wadnaa. Waxaa haray tii shicibka, wuxuuna taa shicibkan hadday 100% noqon weydo, boqolka boqol hadday noqon weydo, waxbaa naaqusa, wuxuu soconaya laakiin naaqus kuu jiri. marka waa inuu shicibkuna nala xaytaan leenahay uu nala geliyo shaqada gacmaha. Shicibkana waxaa loo sii marayaa waa mediaga. Shicibkana waa mediaga important. Sax, waa tahay daawadayaal. Waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka xogogaal ee toddobaadkan oo inoogu marti yahay prefega magaalo madaxda. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa ama door bidna inaan kaga hadalno nadaafada iyo fayadhowrka dadka. Telefoon baan qaadan. Allo, salaamu calaykum.
سودو ولال مغاعي يالكت كسواد ليس مغاعي ولال محمد عبد الله محمد عبد الله أحمد هاي سودو برنامجك محدك كيقب قادنا يا سولال كان سبب صالة سودو محمد كارتكاد هاي وانا سلام علي قادمي حضرين ها وسودو ولال يجي بريشيغا الله يسلمك هاي سودو وانا سؤال هنا يجي بريشيغا ها بكرا يا كتوسي نقل السيدة لفد عاسمتها ها إنك عاسمت فضل كيرجا ها ما تقول الأدحم بريشيغا ها مال عادل أكتو بمجدد وانقرت أم بكالات ها بل ميري بريفكتيز دي أوبيدن ها بل تبرر رمضان بنار كونكتيف وان قرتي هاي و تبرر هم يوم صح وتلو ناقصنا هاي وهذا تاوي تجد له محمد آد بعد ما هتصنت هاي وحفل يا إنكم مقلي وكاج الجواب هي وتناسته محمد وحوي لكن هدي أت بلاس لجارد قادي أم بريفكتير كورتي أم ميري كورتي ده تبدي وارك يسوي جيران حد دار نواش شيء وكمفلنا وكنت نجرنا إن أنا تكبدنا إن شاء الله ده ووقتي هذا صدو ولا أركدونا بعلاء تكبدنا دك جدا فقش كلا قد جو أم بكر بيضة تكبدنا ولا أركدونا دب هاي فاهم واحد لا راسه ما لازم ننتور لتبو أصحى دموي منه القلب كاسي المركز تلا دك ولا جم مرمان إنه قف ماشي وصعدة بقى وحي أسيتو دور طلابه وإسكندك كار ام برامش كان انتي انسوسميني نهبينو ايو معلومك لدوان بانسوسميني صح كو كستا شقالا لحق الشيد قدو هادو دار دعديد وحبا كاغا صباحا وحانا تعجبي هو يوين كاسي وقتيق اي نظافة دلقة اي عاسمة دا اي وضان اي كو قدو تيران وحان اركي يقف لوكو سعدا او وحا او قعان تاكو هاي اسكا طوريا اسكا اركي ايضا لصوفيقي هالكا لصوناف waxaan halkay qof baabuur kiisa ku socda oo daaqada intuu furto meeshii la soo iska tuuraya horta isxilqaad kiiba wax kasta ka sii horeeya ina aan hadii baraash uu la sameeyo leeyraado aan waa ina aan qalabkii lagu riday wala helo waa ina waxa ka malaha ka miimsa mal oran kara adaa su'aashaasi ka jawaabi doonaa mudane aan inuu qof korta isxilqaamo war ana maxaa la iga baahan yahay wadaninimada iyo waajibka isaran muxuu yahay kaalinta aan hadafay waa hagaag su'aasha iyo su'aal kale oo imaraadkan qaadanay allo salaam aleekum سودو ولا المجا عادي يلقط كسر ليس عبد الله سودو ولا الآد بعد ما تصنت عاي محد كي يقف قادنا نسا برنامج طبعا دلامي مكاقا قادنا ولا بكم مجالة روان دلامي وبرفاق يجي مجالة ها ها برفاق مو من وان كلامي ها اتحاكي بلاد عوض جوان كلامي دلامي مكاقا قادنا ولا وحاول واحد دوري ها أنا إمارة تكون ولا؟ وانكر. إمارة تود الحديد وين؟ ها. وح لما يسمع وح فريق الفريق ما في. وانكر. ما لقي بس كلام ما في. ها. سرقت وام هاي. ها. تابت وين لقي بس؟ وانكر. ها مركز الاتحاد تيجي دورات تيجي دورات تيجي ها كابا كم هاي كم جد من هذا ها وحاولنا وحاولت لنا فكرة ها تفسير تفسير كذا هاي هذا هاي هذا تفسير دورات شتى ها إنه تفسير وين نزاره مركز تبكو من هذا ما يلا يعني جد هو يلا ندونه صح دونه بعدين وان قرتي هي من لو قبطه لك المحل اكثر من انت ما انا فوق لك اذا ها شاطه سوجي وان قرتي وقفت في التخيل هي اكثر من وانا عم بلا احد والمول لا تحت الوسط في بيني وان قرتي مركا تلا اد واحد سو جيدني ساين تخسيرت لو عاد كيدا لا تخسير بين لو عاد كيدا وين لو تبي تدلي تاع وانا دوت المجد الكي aad baad u maasan tahay waan kaaga mahadcelinaynaa walaal maxaad ku daray
aad baad umaasantahay walaal, waan kaaga mahadcelinayna waqtigaagad nasisaad ee ka qayb qaadashada barnaamijka. Haye su-aashii Faadumo iyo aragtida ee daawadaha naga socday. Horta ninkaaba salaami lahaa Cabdillaahi Cawleed waa nin aad ii garanayan umalay, hadduu balakaabasii dhukaadhaka taabtayba taladuu soo jeediyana horta waa run oo dhul baa jirta inka casmaro oo kale dhexdeena casmaro tegna ma jirto dhul la dhiga gidaafada korbayadan dadkana imika annagana leeyihiin ama berin aan lahayn mana jiraba. Kilex haddaad tuurtid kilexka waad sidanaysaa ilaa intaad helaysid meel munaasib oo la dhigo. Haddii aad dhigtid daad sidaysid kakaa dambeeya yaa dhab siinay intuu kusoo jeediyo oo ku oraday waa kilexa soo tuurtay waa gara wadki qaydaad ki qadadeed jawga iska gashatid bay noqon. Marka dadkii anaga waxaa baaba jirin santim santimogaaba jirin ninka Faadumo waxay sheegaysay gabadhii oo duugaysa inuu iska tuuray warkayaa inuu kii agmaraya ma orday war damiirkaagu siduu kuu sinay meeshana gabadhu duugayso adoo inaa si wasaqaysay marka sida Cabdillaahi Cawleed sheegay haddaan taqsiirtana xoogu kordhino teater waa alasna wala cadaadi doona balan ku eegayna iyadan horta kolay waxa la dhihaan waxaan kuureyn horey baa loo yeelayo inaad dadka cashir la waraabiyo ay iyagu isku xilqaamaan oo qofku uu sidaasi in wiilka imaaraadka kasoo haley wuxuu yidhi gidaafad la fiiqayana ma aragno dad fiiqayana ma aragno macnuhu waxay ka dhigan tahay dadku iyagaa gidaafada xakameeya waana xalka ugu fudud. Dowladdu qalab fara badan bay ku bixisay si gidaafada loo ilaaliyo, shaqaale badanna waa la qoray, haddana walow ka way jirtaa gidaafadii weli way dhammaan leedahay. Marka in dadka cashir aad waraabisiin ah ganaax adag ama wacyigelin labaduba waa lagama maarmaan sida ugu sahlan ee loo dabar goyn karo sida ay la tahay aniga casharkii nagaa waraabinay waxay ka hadlayeen dadka inta badan in korbey loo dhigo dadka alaabta ku tiri korbeylaakiin waxaan anuu xusuustaa goobihii loo sameeyey dadka basaska inay ku nastaan iminka bal maxaa ka nool wjabeentakalena wixii loo sameeyey waa loo isticmaali waayeyba waxaad arkaysaa meeshii baska loogu talagay in lagu sugo emeer baa hurta abdislaam baa emeer iska dhigatay qofna ma oranayo naga qaad ilmahaagan oo meesha baska inay ku sugnaa loogu talagalay xaafada dad islaan iyo ciyaar yar dadkani boblasio falatadka darsheegi inaa iska galaba meeshii aqal ka dhigta ilmihii kursiga ay gudulku gashay seexisay mina ma oranayo naga qaad ilmaha meesha loogu talagalay amba ka kaca meesha sax marka aakhirkii iska jajabeen bay kolay shirimiru noqdeen sax taas in la dar yeesho oo dadkina bulshadeena ay dar yeesho waayo wanaagaasi iyo inbay waada aragtay maqsee mid yaroo kale kaaga sheekay aa dhacday indhigito nashaf darans bn islaada biyodiked ku daadinaysa iyadoo beldio sotor kada halkaa banaanka ku shubkeen banaanka xaafad horteeda islaantaa lay qabsan bay tiri marka dikada dikadaanaa ku qabsanay ukeeda dikada qofna meel wadatada ku shubto marka problemkeenu wixii ay dawladdu lahayd waxay dawladdu leedahay umadda ka dhexeyso ma isaa looma arkay waxa loo arka waxay dawladdu qura leedahay inka abribuska oo kale kol hadday dawladdu taagta di in la daryeesheeyado maxaaba jejibinay markaysaa miis kursiga lagu fadhiisto betoog buu aha sagbad buu aha sagbad buu ahaa ta sagbad way jajabtaa markaysaa marka maxaad is leedahay goorna jajabinayda markaysay dema haday kee gardiyaanu dhignaade sax kolay waa dhib haddii meel walba la isyidhaahda waa la ilaalinaya waa dhibkii laakiin waxaa loo baahanyaa inay fahmaan waxaan inay ummaddu leedahay waxaan inay dowlad horta dowladdu waayo dowladdu waa ummadda oo dhan intaana fahmin marka hadii shukuraanka aniga hawsha ugu badan inay fahmi karaan ma way dhici kartaa telefoon ma qaadan. Alo asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa. Walaal waxa weyaan waa Cabdikariim oo Mbeleero oo ku maqaadeen Fure. Haye Cabdikariim, soo dhow. Waxa weyaan waxay soo kiciyeen waa amnika gudafada. Haa,
إذا كل برنامج بعد الدين وحقاً إيران أتكسب بلادين إلا بالبرنامج كان هذا كي أرت إيران أتكسب بلادين واحد ودب صوير بريدة صوير بريدة مدرسة صوير لنا صح إيران أتكسب بلادين دي كده هو واحد القصه فيني عيد على قبره صح ده سوينا ابو زين صبر ما هيك قشيه اللي بده كانوا يقولوا لي ايه هو اللي دبات لي واحد هيك كده ايه هو حق الدب لي تتكي ودك فرما تتكي دو حق لي كلا ها بالله حق هاي استوى بو حق يا بيو حق لي ها صح تبان من جاي لك ها جيت كمرك بقويه حافله بقدي لي ها جيت كمرك بقويه مويل تيكاد يرسك سارة إلا دبدة كدية بدو ذكا غشو داتش عبا كوتا مويلة طوري كرياش كيسي دريد اسكو غلا تيكا كيتك مويلة تيجو الوحق ديجي ينبريد صح كيدو المكي قلالانا ويكاسي درتابت كي كلا باهيسا دو تاك تمر كفيقي لما قوري كريا مركا يوكورت ايرانو كسوى دماني مجان صاب لما قي ايرانو صح مال بانو هادي لكن انت كمان تبوني وانغرت ايه حق البيوت كان سوق لينك صح وصابوا شيء عنده ما ان شاء الله انك كشخه صار نظافه المغالي وعدل اي فاض من قبل برنامج كبان مرينا محاضره واحد بدن بالسوري هذا كنا وحو كمر وياي كنا نقول اني جناح ولا كما مرمان وحنا إذا أنا دي أتاي يا دي أتاي حب وقال أنا كنا واحد ديار أنا هاي أنت واحد يجلينا غضبنا عن إنا واحد يجلينا صح إنك نوح عندي رجينا إن هول يو شقة وناس إن شاء الله وهذاك برنامج كي تدبات كان أديار بعد ما حصل تاي مثلا برافي مقالة جبوت باي نوغ مرتي أحا مدن المؤمن شيخ أديار بالمحسين كغب قاشة برنامج كا يوقت بيسا أدك نوغ هوري قيبتن برنامج كا حبال مؤمن أحمد شيخ صح مؤمن أحمد شيخ صح مؤمن أحمد شيخ أديار بعد ما حصل تاي تدبات كان برنامج كي تاسي ينكسو بالقبين هنا إن شاء الله هدي له هذا التطبيقات كذا بقى إبان سكوبس ونقوم دهنا برنامج كله يمرت صرف كله إنت أنا كله كل مدهنا برنامجنا على كله إنت كورس وحنا كل دافعنا نبدأ كليه